ra-iisul wasaare rable waxa uu magacaabay guddiga doorashooyinka heer qaran guddigaasi oo uu shaaciyey habeenkii xalay ahaa waxaana jirta in horay loo sugayay guddigan in la magacaabo balse xaaladaha jira iyo arrimahaasi ay hadda ku soo aaday qadka taleefanka ayaan waxaan kula xiriiray ra-iisul madaxweynihii hore ee puntland mudane cabdiweli cali gaas oo ka mid a siyaasiyiinta dalka waxaana bal wax ka weydiiyey marka hore guddigan iyo ka aragtay ahaan guddiga magacaabidiisu mushkilad malahay waqtiga la magacaabay I think weli waqti baa la haystaa doorashada lagu qabto oo laga gaarsiiyo waqtigeedii marka hadda anuu tahay in aan u tiro badan uma jeedo waana ku mahadsan yihiin dowladda federaalka inay magacaabo guddiga inkasta oo buuq badan uu ka jiro dadka laga dhigayo guddiga ayaa waxaa rabaa inay noqdaan dad dhexdhexaad u muuqan kara oo gaar ahaan guddiga xalinta khilaafaadka oo kale inay yihiin dad bulshada dhexdeedana ku leh sumcad fiican loona arki karin in ay yihiin dad wax lagu xalaalaysanayo oo dan u janjeera marka taa haddii guddigu dad noocaasama dadan baan kama garanaya dadka magacaabay laakiin haddii dad noocaas ka jeelo dana marmaqnaya meel baa ka imaanaysa haddii marka dadkaasi yihiin dad lagu kalsoonaan karo waa waqtigeed oo laga gaadsiin kara shidan maroomeed waa gartay qayladaas ka daba imaanaysa midda ugu horeysa waxa ay tahay qaabka guddiga iyo hawshiisa iyo sida xilliga ay wax qabanayaan iyo muddada la haysto intaasi oo dhanba muran badan ayaa ka taagan iyo xilliga iyo dhammaan marka ma isleedahay waqtiga iyo waa ay ku suurtagelaysaa iyo waqtigooda magacaabista maya waqtiga qiiri bil iyo laba iyo saddex iyo ku darsanta iyadoo shaqadii dhexda lagaga jiro oo shaqa socoto waqtiga xasan shiir oo madaxweynaha ahaa ilaa shan bilood baa ku darsantay iyadoo anagoo ka dadkii markaas garadoleyka ka ahaa arrimaha doorashooyinka aan ku dayanayna in doorasho waqtigeeda dhacdo haddana waxba isaga darsamay marka kalsoonida mushkilad ma leh haddii bil iyo laba iyo waxaan ay dib u dhacaan laakiin shaqa socoto loo jeedo shaqada inay socoto shaqo xoogay socoto shaqa lagu kalsoonaan kara guddiyadu ay hayaan intaasun baa muhiim ah kalsoonida dadka iyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo tartamayaasha waxaasuna inay kalsooni ku qabaan guddiga ayaa muhiima taasaa muhiima dhinaca khibradda guddiyadan hadda la magacaabay ayaa si aad ah loo hadalhayaa iyo aqoontooda iyo qaabka sida aad adiguba xustay dhexdhexaadnimada iyo inaanay dhinac u xaglin marka wada toosan oo nadiif ah aaminkeedu waa sidee horta sideedaba waqtigan oo kale shakigu waa badan yahay waxkasheegu waa iska badan yahay anagu ma fiicnaa qof soomaali ah oo xaq u leh inuu guddiga ka mid noqdo in yani la shuhubeeyo haddii uu aqoontii iyo dhexdhexaadnimadii iyo kartidii guddigu ka mid noqon lahaa qofka uu leeyahay haddii marka dad noocaasu ay jiraan oo la tuhmayo inaysan ama kartideed lahayn ama aqoonteed lahayn ama daacadnimadeed aysan lahayn ama cid wax dunayaan dabcan markaasi waxay tahay in laga hadlo waxaan qiyaasayaa dowladiyadu iyo dowladda dhexe guddiyaha ku heshiiyeen qaabkii iyo procedurkii loo sameeyaa waa ku heshiiyeen torkii iyo shaqaday qaban lahayen waa lagu heshiiyey marka ilaa hadda aan aragno ama maqalno dood ku saabsan arrintaa oo kasoo laabatay guddiyadaasi hadda waa tu eerna wax ka sheegna anagu laakiin waxaan rabaa sidoo kale oo yara muhiimad ah dadka tartamayaasha ah oo dee tartamaya ama ha noqdaan u tartamayaan xildhibaannimo ama ha noqdeen madaxweynenime lafsigoodu in ay maadaama ay khuseynaysa arrintaasi iyaga lafsigoodu inay kalsooni ku qabaan guddiyada waa muhiim waa gartay labadii kun iyo lix iyo tobankii oo aad adiguba qayb ka ahayd doorashadii dhacday mid ka duwan hadda ma isleedahay waa ay dhacaysaa iyadoo qaabkii iyo jadwalkii iyo dariiqiiba aad mooday inay isu eg yihiin fiiri muhiimada yani difference waxa weeye ama kala duwanaanshuhu waxa weeye waqtiga laba kun iyo lix iyo tobankii gobolyada oo dhan iyo ra-iisul wasaarihii markaa joogay iyo madaxweynihii joogay iyo guddoomihii baarlamaanka uu joogay
wax shaki ah oo ku jira ma jirin isku meel baa loo waday isku meel baa loo shaqeynayay isku si baa arinta loo arkay ee doorta jirta anagu gudlaahay keenta marka ku saabsan arinta 4-5 iyada ma dib waa laga heshiyay marka ma jirin nin kala shaki gudiga ku saabsan ma jirin kala shaki qaabka doorasho dhacaysa ku saabsan ma jirin nin isuhul ah in doorashada la goobayo dabcan waxyaaba iska dhacay waa jiraan gobolyada qaar dadka loo soo saarayay way iska jiraan waxyaaba dhacay oo laakiin runtii aan aad badan doorasho uga bedeleen laakiin saas way tahay inaad madaxweynihii markaa joogay awoodda lahaa oo xasan sheekh haddii kuma ogolaysan doorashadii marka waxaan aaminsanahay wixii ilaahay qoray oo ilaahay uu mataqaanaa uu yacni qoraba dhahaya laakiin waxaas leeyahay kala badalaasho waxa weeye hadda yacni shido weyn oo hadda jirtaa mid shida laftigeeda laakiin kala fikrad wanaagsho dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dowlad goboleedyada qaarkood oo loogu xaglinayo inay dan u janjeeraan oo shakhsiyaad meesha maaragtay dowladda dhexe iyo dowlad faraaqiya madaxweynaha iyo dadka la shaqeeyahay ay dalay ayagu arangeysteen ama ku kalsoon yihiin ay tahay hadda sida matala hadda shidada kaga ka dhaartay dir shabeello oo kale iyo buuq iyo xasrada badan hadda laga sheegayo oo kale marka waxaasi ma jirin waqtiga iyadaa oo 2016kii taasaana keentay inuu doorashadu dhacdo si ismuusa oo shidada ahayd oo kalsoonida ka dhacdana maaragtay cidda kusoo baxday inay dee la taageero ma garan waa gartay laakiin xilligan waxaad moodaa 16kii inay ka duwan tahay oo dadka xataa xilalka doonaya ama xil dhibaan ha noqdaano ama murashax madaxweynaha noqdaano inta inay ka badan yihiin oo maamulada iyo xukuumadda dhexana ay laftooda aad moodid in bartilmaameed uu jiro oo nafaqsiyaad la kala jecleysanayo marka ma iswaafaqi karaan horta xil baa waxa jeceshahay cidda iyadoo codaynaysa inay soo baxdo laakiin maqaalo kasta lagu bixiyo iyo dadaal kasta lagu bixiyo inaa aduu keensato dad aduuga subsato ee ku codeeyahay waa ay dib badan tahay qofka xildhibaanka arrinkii lasoo doorto ama uu maqaalo ku bixi ama ku bixin qof xora weeye meeshu dan aadaya uu codeynaya marka waxaas leeyahay waqti badan waxayaa lagu dhawaynin haddii hadda dadka ay bateen oo wax naagsan dimuqraasiyadda u fiican tahay in tartamayaashu bataan maaragtay ama ha noqdo xildhibaan ama madaxweynenibe waa wax wanaagsan baan arkaan wadda dhibu ma arko marka waxaan isleeyahay hadda uga jeedno wax aad u badan oo hadda laga diro oo aan ka ahayn hadda hawsha ka socota hirshabeelle taasi dadda ree hirshabeelle u taallaa inay ama ay ka doodaan ama ay ka falceliyaan anagu ma garan karaa dadka lasoo saaray ee la saxeeyay inaysan ahayn xildhibaanada soo saaray inay yihiin kuwii saxbaha anagu ma hayno marka dadka ay khusayso si gaara u khusayso ayaa laga rabaa inay ka falceliyaan haddii ay jirto wax aan sax ahayn ama xaq ahayn ama cadaalad ku dhicin hadday jiraan ayagaa laga rabaa inay ka falceliyaan waa gartay maamul goboleedyada laftooda waxaad moodaa in marka laga soo tago xukuumadda dhexe ay ayagu door bidayaan in hoggaanka markaasi maamulkaasi in uu danihiisa uu qabsado iyadoo tii dhacana aanay jirin marka madaxweynayaasha maamul goboleedyada laftooda ma is leedahay cadaalad darrada dhankooda waa ay jirtaa maamulada danley siyaasadeed wixii ayaga ay ugu badiso ayay samaynayaan marka lagu oranayo cidba hadda ayagu cirqisaliin ah oo yani wax saxa oo kama dhibcaan oo wanaagsan oo boqolkiiba boqol la isku dhacsan yahay baa soo baxaya ma oran karo 2016kii saasay ahayd xildhibaanada qaarkood dood badan bay qabeen dadna waxaayaan kasacadara daraaha maaragtay kusayi loo qaatay waxaasuna doodaas waa jireen laakiin ma ahayn xadaas leeyahay xataa haddii sida kale loo dhigi lahaa wax badan kala bedeshee maa isleeyahay outcomekii iyo waxay kasoo baxay xasuukii doorashada kasoo baxay wax badan kala bedesheen sababtoo ah cidda lagu eedeenay cadaan dara ee samaysay laftigeedii ma aysan helinin maxkamada ay raadinaya marka waxaas waxa isleeyahay yaa laisku mashuurinin ilaahay lakala saarto wixii la sixi kara hala saxo wixii dhibo oo jira oo la arkaa yaa waa yaa laga aamusin ha laga hadlo
لكن waxaan isleeyahay waxa dambeeyay madaxweynaha ugu dambeeyay maxaad ku talin lahayd ee Cabdiwali Cali Gaas mudane madaxweyne ay waxa ku talin lahaa in si wadanku uga qaadsado qaadasho siyaasadeed iyo shido ka kalaata doorashada in dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada iyo cid kale oo daneeyaysa arrimaha siyaasadda oo musharaxiinta ay ugu horeeyaan inay arrintaasi ay si mas'uuliyad ku jirto ay wajahaan ayaa la lahaa mas'uuliyad inta badan waxay saaran tahay dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada in wax doorasho ah oo sax ah oo dadku soo arki karaan oo waxay ka soo baxay legitimate ay yihiin credibility wanaagsan baa international community-ga iyo Soomaalida ay u leeyihiin si u soo baxaan waxaa la rabaa waxyaabo badan in aan maaragtay aan dadka gaarka ah marwalba kale laga fikirin hadhowto dadka guud iyo maslaxada guud in xoog la saaro insha Allah. Waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Puntland mudane Cabdiwali Cali Gaas oo qadka telefoonka ugu waramay isagoo ku sugan Nairobi.